gabadhu wiilka la socda inuu guursan doono oo run u sheegayo maxay ku dareemi kartaa? Qodobkan waa muhiim, gabdhahaanu khaas u yahay, waa muhiim gabadha inaad ogaatid. Waan ogahay wiil inaad isjeceshihiin, wada socotaan, guur iska ballan qaadeen, xaqiiqo weeye bulshadan wax walba laga helayaaye. Ogow wiilka hadduu ku yara waa isguursanayna qaali, naag kalena ma guursanayo mana rabo. Hadduu sidaa ku leeyahay waad isjeceshihiin, ogow calaamado waxaa jira arrinta tusaya inuu run sheegay. calaamadahan haddaad ka aragtay wiilkaas, ogow waa wiilku jecel oo rabay inuu ku guursado. Ee iska sii dayn, nin la-aan baa adduunka jirte, yacni nin la-aan maxaa ka wadaa? Nin wanaagsan baa ka wadaa, way wada taagtaagayn, dee wax dhaldhalay kara dee wax dhaldhalay kara waa joogaan, allah barakeeye. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninkii nin ahaa, dee ilaahay yiraa rijaal qawaamuun cala nisaa, kuwa ilaahay ku tilmaama rag, rijaalun laa tulhiihim tijaara, kuwa ilaahay ku tilmaama raggii rag ahaa baan ka warramaya, laakiin raggii wax ka hooseeya waa jiraan, waaska rag matalayaal waa iska dhodhooban yihiin, allah caafimaadiyo. Marka gabadhi haddaad aragto wiilka ama kula sheekaysta ama ku jecel, calaamadaha run buu ka sheegay, calaamadaad ku aragtid run buu sheegay, ogow ee kurso guurkiisuna waa run, u dulqaado, iska daa khiyaanada kale iyo mid hoos ka wad iyo mid kale inaad niyeysatid, iska daa. Adigana kuma fiican, sta ma fiican, mustaqbalkaada aakhira iyo kaada adduunyana uma fiicnad. Walaala qarcile, nin la-aan ma jirto, yacni nin la-aan ma jirto, nin wax dhali karo oo ku taataaban karo nin baa qabal yara way jira, laakiin xaqiiqadii ninnimada wixii ku sifoobay ninnimada in la dhalo ma ahano, laysguursado nin mahele walibari ama dharkii ninka la qabo ma ahan mogta. Ninnimadu waa mid xaqiiqo ah, harjad iyo waxa weeye waqti iyo ixtiraam iyo qiyam wa rag wakiyaal way iska jiraan. Marka rag wakiyaal laftikaadu dee rag baad u haysataa, dee ilaa waa hawlo badan baa laydin inuu ku shubaya, allah mustaxaan. Calaamadahan haddaad aragtid gabadh yahay oo wiilka aad ku aragtay ama ninka aad wada sheekaysaan la isjeceshahan, ogow wiilkan wuxuu jecel yahay adiga inuu ku guursado. Ee garo waxa weeye midda ugu horeysa, inta badan wiilka aad isjeceshihiin ee runta ka sheegay inaad isguursataan, markuu sheekaynayo si guud buu u sheekeeya. Tusaale, annagu waxaan samayn doonaa, saasaan yeeli doonaa, dayood yani ma dhahoyo anigu waxaan samaynayaa, keligii ma hadlayo, si guud ahaan buu hadlayaa, adigu kugu soo daraya noloshii, qoyskii kugu soo daraya, si wuxuu u hadlayaa jamac wadar u hadlaya, wuxuu leeyahay saasaan samaynaynaa, saasaan yeeli doonaa, mar alla anu kugu sheekay umuuna qasti inuu sidaas isma oga, laakiin dabciga runta ku dhex jirta ayaa soo riyaxaysa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan samayn doonaa, yacni wuxuu hadlayaa sidii dowladnimo, dad badan sida u hadlaya, waayo hadalka wuxuu ka turjumayaa qoyskaadii iyo qoyskiin iyo qoyskiisoo kulmo isku imaaday buu ka warramay. Laakiin hadduu ku yihahdo anigu waxaasa yeeli doonaa, anigu adigu meesha kusoo gelinba, ogow waxbaa ku jira ninkaas, calaamad su-aal baa saaran, calaamad su-aal baa saaran. Marka hadduu u warramo si guud ahaana ama wadar ah, ogow kaasi hadalkiisa malaha badani waa run. Dhinaca kale weeye, inta badan wiilka aad jeceshayna doonaya inuu ku guursado, quur daraynaya inuu nolosha kula wadaago, wuu isku kaa xiraa, yacni mustaqbalka markuu ka warramaya adiga iyo asagu isku kiixinaa, asagoona is ogeyn, alla aniga adoo socon halkaasaan tegi doonaa waxaasaan yeeli doona, yacni asagoona is ogeyn buu asaga noloshiisa ayuu kusoo gelinaya, kugu xiraya xarig buu kuwaci, laakiin ma garanaya isma oga. Dhinaca kale weeye, wiilka ku jecel ee doonaya inuu ku guursado, inta badan sumcaddaada ma suurad xumeeyo, ma jecla in magacaada la xumeeyo, magacaada in lagu xiro yaa lagu ciyaaro ma jecla, oo suuradaada la xumeeyo oo lagu fadeexeeyo ma jecla, bal aduu kuwa cabsanayaa, aduu ku xafidayaa, aduu doonayaa inaada ciboobin, aduu doonayaa inaad sumcaddaada jirto, aduu doonayaa inaad sii qoshashid oo wanaag heshid. Soo ma aragta ninka ku jecel ee jacaylkiisu dhab yahay doonaya inuu ku guursado, guurka uu leeyahay uu guursanaya run ka sheegaya, inta badan ma jecla in magacaada iyo suuradaada la xumeeyo, wuu ka dhintaa taas, magacaada lagu ciyaaro. Xitaa adigu haddaad ceeb leedahay mararka qaarkood, ceebtaada in la ogaado arrintaasi ay maaragtay faafto ma jecla. Inta badan markuu kula sheekaysanayo ninka ku jecel guursan raba, qoyskiisu ka sheekeeya, hooyadiis, hooyo aabbahay saas waaye, hooyaday sidaas waaye, qoyskiisu ka sheekeeya. Laakiin haddaad aragtay nin qoyskiisa kaa qarinaya oo qoyskiisa iyo afraadda qoyskiisu ka kooban yahay aan kuu sheegayn, ogow waxbaa u laabanay,
laakiin haduu qoyskiisu ku faahfaahinayo aabbahay saas weeye, hooyaday sidaas weeye, halkaasay degantay ama waqtigaasay dhimatay, intaasayna dhashay, hebel hebel waaye, saan u fiicanyay, intaasa ka kubanay, dadkeenu waa saa xaq yani isku ka waadixinaya w si ugu soo dhawaatay hooyo isu kaaga waramaya, hooyo fiican wey taa u kaaga waramaya, marka inaad ku soo biirto noloshoodu rabaa marka. Waa dhibaatada ka taagan qoysaska Soomaaliyeed ee maaragtay hooyooyinka mararka qaarkood sodohayeen gabadha markii la dejiyo xumaanta in badan hadda gabadha sodohday qoyskii baan ka cabanaya ku leeyahay dhibaatada wax la mustaan ila aan dumarka qaarkood gaari waxay dhahayaan haweenay ama yani nin hooyo leh maba guursanayaba war hooyada ma noosha ho iga tagay sii soco sii soco hooyada ma dhibata kan wa fiican laakiin wuxuu ilaahay qoroon baa soconaya la socda ninka ku jecel ee doonaya inuu ku guursado inta badan wuxuu ku wareystaa adiga iyo tilmaamaha ama dad kale ku weydiinaya adu yani lana waa min mustaqbal doonaya dad kale ka warsanaya heblaaya bal iga warrama dad ku yaqaana ama asxaabta ama walaalahaada kale ama reerkii guud ahaan ama dad ku yaqaanu kaa wareysanaya gabadhaas ka warrama gabadhaas sidaas weye hadduu kuu sheegaya ayagana kaaga ayagu ku wareystaan ku amaana ku caayimayo ku ama ku caayimayo ku amaana marka waa nin raadiya macluumaad adiga kugu saabsan wuxuuna ka raadinaya adiga naftaada ma ahe ilaan adigu markaa isheegaysa adaa isamaanayahe dad kale ka raadinaya macluumaad si uu ogaado qofkan nolol inaan la wadaagto ma uqalo nin nolol raadinaya wey ninku meel gaara ma ahan oo qoota qootaa la socdo taasi waa mid wuxuu kaloo dadka kaa warsanaya sidaa u nooshaa iyo nolosha waxaa kale oo ninka ku jecel lagu dareemaa saa u wada socotaan oo adinka iskugu mashquulaysaan oo isku wacaysaan ayaa marka dambe waxaad la kulmaysaa arrin yaab leh inuu kaa mashquulo hadhihin waa idraacdee qof kala hesha hadhihin calaamad bay u tahay waxay u tijaaminayaan ninkaasi ukaada hadegdegi soomaalida ma degdeg baa lagu imtixaanaya hadegdegi ninkii bay hadha way adanaysaa waa iga mashquulsa beryahaani ma qofi ka fiican baa heshay bay daldari ninka ku jecel ee doonaya inuu mustaqbal kaa samaysto ku guursado sidaa iskula socotaan oo mashquul aan usuu jirin oo kuu soo wacayo aad u wacaysad oo xiriirkiina uu yahay mid talantaaliya ayaa mar waxaad ka warhelaysaa si deg deg ah inuuba xiriirka goostayba wuu mashquula adaa wacaya hawaa mashquulsana hawlaha fiican wey meelahaas beryaha anaa iska xanuunsa meelahaasaas ka jirtiri hadhihin way iga bedel qaata waxbuu tijaamin rabaa haweeneeda waxa keliya xiriirka keliya inaa maanta soo ucoday miyay ka heshaa bis waxbuu ogaan rabaa ninkaa mustaqbal buu doonaya goo waday ee mashquulkiisa keliis kugu noqday waxa weeye akhlaaqdaada iyo shaksiyadaadu ogaade rabaa inuu ogaado muxuu ku ogaanaya imtixaano uu samaynayo mararka qaarkood inuu saa waa ku qaldantaa inuu ku dhaha laga yaaba isagoo wax rabo inuu ogaado taasna waa inaad ogaataa la rabo ninka ku jecelee doona inuu ku guursado ehelkaadu ku weydiiyaa yacni ibar see yihiin ka warrama ayuu macanaa ehelkaadu ku weydiiyaa nin isqarinaya ma ahan xaaladiisu cad ahayn wey laakiin hadaa rati nin ehelkaadi dadkaada ka cararay ogow adna kuma rabee laakiin been buu kuu sheegay inuu wiilaada waa ku rabaa haddana ehelkaa bari ogow taadan la soco yacni markaad ku islaada alla ninka waa macquul ehelkaada bardi isla marka qofka markaas aragtaa ehelka ma bari kartid bilaa ku khasaarta laakin macnaha waxaa laga wadaa markaad isfahantaan oo isleeda adigu waxba isba ehelka ku bara hadduu diido waxba u laaban lugbaa u laaban mararka qaarkood ninka ku jecel isaga ehelkiisu adiga kugu imtixaamaa tusaale kale wuxuu ku yidhahdaa walaashay wallahi waa xanuunsan tahay maanta hadda waa been aduu ku ogaan inuu ku ogaado rabaa bal sidaad u muujisid naxariis iyo inaad ehelkiisa jeceshahay haddaad tirahda wallah ilaah hadaa caafiyadde ogo hadda waad ka fogdaa weli haddaad tirahda allah heblaaye miya ila horuu kuusoo baray horaa isu baratay heblaaye miya fulaana heblaaye miya ilaah u caafimaade wallah dhib gabar xanuunsa dhib yacni haddaad muujisid naxariis iyo xoogaa isaga inaad he la tacaatufaysid wuxuu leeyahay wallahi ehelkaadi dadkaaga jecesha lakin haddaad tirahda oo goormay xanuunsata oo kaale maxaa ku dhacay dhaktar maxaa loo geyn waayo xanuunku muxuu ahaa se xanuunku muxuu ahaa wallahi ilaahay aad u sahlo yani iska fududayn waayo macanaa isdhaafi way hadalkan dhanba hadduu saa u dareemo ogow halis waaye mararka qaarkood ehelkiisu kugu imtixaama ama hooyadayba xanuunsan buu kuleeyay ama aabbahay ama walaashay ama saasba xanuunsan bal ficilka kaadiga kaa imaado si bal u qiyaaso wuxuu yahay ogow ninkaas ogow waa nin khatari ninka ku jecel suurtagal oo ma aha inuu iskaa moojiyo he inuu iskaa dhaafiyo iska kam yacni haddii aad lagu dhagatiro ninka ku jecel waa ku adagta bal inuu kaa cararo kaa fogaado waa ku adagta laakiin hadduu iska kaa dhagatirayo
marka qaarkood nimanku waxaa jira qaarkood gabadhu markay ogaadaan inay jeceshahay way iska dhigatiraan, way ismuujiyaan. Ogow qodobka insha allah gooni ba u tilmaami doona, laakiin waxyaala qaar tilmaami keeni kara inuu isagu isla weyn yahay waa keeni kartaa, inuu xushoonayo waa keeni kartaa, daruufo kale waa keeni kartaa. Laftirkeeda yani miisaan gooniya lama saari karo hal mar. Marka ninka si dhaba ku jecel guurkaada doonaya ma awoodo inuu hee iska kaa dhagatiro, iska muujiyo, kaa cararo, ku dhibsado, ma awoodo. Inahaas waa qodobo muhiima aasaasiya oo la rabo inaynu fahanno ogaano, oo gabadha ninka guursanaya calaamadaha lagu garto ka mid ah. Ilaahay haydan barakeeyo dhammaantiin, allahana idan xafido.